kulanti wanaagsan idil ahaantiinba meel kastoo aad joogtaan ku soo dhawaada barnaamijka ogaalka dunida ee isbuucan barnaamijka ogaalka dunida waxaan ku eegi doonaa maxaad ka taqaanaa deegaan xibeedka buruuc ee u dhaxaya degmooyinka qandala iyo boosaaso waxaana deegaankan uu leeyahay taariikh fog oo dhanka ganacsiga oo qarniyo badan deegaankani uu ka jiray ganacsi xoogan waxaan barnaamijka ogaalka dunida asbuucan guud ahaan tiisba ku eegi doonaa siyaabaha looga nool yahay deegaan xibeedka buruuc iyo marxaladihii kala duwanaa ee deegaankani soo maray waxyaabaha la yaab kale ee deegaankani uu leeyahay oo ka mid yahay in deegaankani uu joogo hal gaari oo aan dhinacna uga bixin magaalada buruuc ee ku taalla xeebta bari ee soomaaliya barnaamijka ogaalka dunida alaaba waxaan la socodsiiyaa anigoo maxamed saciid qoslaaye واحد اثنين ثلاثة أربعة waa xilli gabalgaaba waxaan safar dhanka badda ugu ambabaxay deegaan xebeedka buruuc oo dhanka bari magaalada boosaaso qiyaastii 65 kilomitir ka jira waxaana deegaankani uu ka tirsan yahay degmada qandala ee gobolka bari magaalada buruuc waxay ka mid tahay magaalooyinka ugu faca waaweyn magaalooyinka dhanka bari ee deegaanada soomaaliya waxaana ay soo martay marxalada kala duwan tan iyo aasaaskeedii oo hadda lagu qiyaaso inay ka soo wareegatay 400 oo sano intaan jiray uma yara oo hadda anigu ilaa 80 waa ku dhowaa laakiin intaan anigu soo gaaray dad macnaha aan ku soo gaaray magaalada waxay dhaleen baa hadda daciif oo aan joogiba kowdi laakiin anigu sheeko waxaan hayaa buruuc inay magaalooyin xeeba u weyn tahay waxay la gal tahay butiyaalo iyo bacaad iyo ologiyo daama saddexaas aanu maqlay magaalo bay bay isku taariikh yihiin marka afar boqol sano qiyaasta hadda waa taagatay buruuc waxaana ay soo martay magaaladani inay ka mid ahayd magaalooyinka ugu xadaarada iyo ganacsiga wanaagsan ee dhanka xeebaha bari ee soomaaliya markii dalka soomaaliya uu xoreediisa qaatay ayaa magaaladan waxaa ku yimi hoos u dhac xoogan dhinac walba waxaase waqti dheer isbedelay nooshii bulshada deegaanka buruuc waxaana xilligan oo aan safarka ku tegayo ka socda mashaariic lagu horumarinayo deegaanka buruuc ee gobolka bari sidaan uga faa'iidaysan idaanahay dekada burceed waxa weey soolarka maasha allah dekada waad aragtaan sida wada dhalaalayso sida qashabadu u dhigan yihiin sida shacabku wada hoganayo waad aragtaan maalintii ma shaqayn jireen lakiin hadda waad aragtaan sidaan habeenka u shaqaynayno magaalada ruuxeed oo ujeedaan in oo 90% waan ka faa'iidaysanay qurbajoogta iyo dhammaan intii ka soo shaqaysaba waxaan u hambalyeelayna waxaan leenahay ha ka dhalayna waxqabadka deegaanka hadda waa buruuc oo ka haysa waxaana laga furiyey mashruuc ay si iskaashi bulsho ah halkaasi ugu hirgeliyeen bulshada deegaankaasi oo lagu magacaabo barnaamijka iftiimi buruuc waxaana barnaamijkan iska kaashaday golo ay ku midaysan yihiin bulshada deegaankaasi ee ku nool qurbaha iyo dalka oo lagu magacaabo golaha waxqabadka ee buruuc aasaaskii ee golaha waxqabadka buruuc waxaa la aasaasay 23-kii bishii 9-aad 2017 waxaan u mahad celinayaa si gaaran ugu mahad celinayaa aasaasayaashii oo ahaa gabdho ama hooyooyin isla markaasna isku dayay inay maaragtay golaha sameeyaan goluhuna uu noqdo mid sameeyey ama dhalay miraha aan hadda u jeedno ama fulinta mashaariicda wajiga koowaad beeraha laagiya galgala
furaha isbeddelka horumarineed ee deegaanka Buruuc ayaa yimid sanadkii 2010kii kadib markii deegaankaasi uu mashruuc ballaaran oo biyo macaan lagu keenayo uu halkaasii ka hirgeliyay mid ka mid ah ganacsatada deegaankaasi ka soo jeeda oo lagu magacaabo Cabdul Qaadir Xasan Saciid waxaana tan iyo xilligaasi si tartiib ah u soconayay ama u soo laabanayay horumarka ay ku tilaabsanayso deegaanka Buruuc oo ka tirsan gobolka Bari. Hadda ka hor magaaladu ma lahayn wax biyo ah, magaaladuna dee waxay iska ahayd meel iska biyo la oo iska ahayd. Haddana waad u jeedaa magaalada hadda inta soo korortay, inta dhismaha inta ku soo korday oo wax badan kala bar way ka badan tahay. Maasha Allah waa leenahay, waxaan ajal soo koobi xasan soo koobi karin. Waan ugu mahadinaynaa ajal xasan Allah ka siiyo. Magaaladu qaabkii ku noolayd iyo qaabka ay maanta tahay, ninka hore u arki jiray iyo ninka maanta arka wax weyn ayaa u kala bedelan. Waayo sababtoo ah noloshii horena wuu ogyahay, nolosha dambena wuu ogyahay. Haddii aan kaaga warbixiyo qoslayo biyaha waxaa jira, biyaha kan ilaahay wuxuu amarkooda yani ilaahay qadartiisa ku ahaatay. Markii ilaahay Cabdul Qaadir Xasan Saciid soo geliyo waa ay ahaatay qaabka ay biyuhu meesha ku yimaadeen iyo qaabka wax loo balaabayna waxa ay kala yihiin umuro kala gedgedisan. Hirgelinta mashruuca biyaha ee magaalada Buruuc waxaa ku kacday lacag ka badan $100,000, waxaana biyaha laga keenay ceel biyood lagu magacaabo Dambaqayaale oo qiyaastii 16 kiilomitir u jira magaalada Buruuc. Horta meeshaanu waa marsadii Burceed. Gaadiidka maanta jooga waad aragtaay oo bilxaqiiqa waxa ka socota shaqo xagga kalluumaysiga dee magaaladuna caan ku tahay iyo dee wixii ka soo go'a qarka oo ah maydiga ama beeyada ama xabkaha sida loo yaqaan. Isbeddelka xoogga leh iyo shaqada waxa keenay biyogelinta shirkadda Muwaafaq Cabdul Qaadir Xasan Saciid aad iyo aad oo xoog saaray wixii sanad ee waan u malaynayaa adduunka iyo aakhiradaba labadaba waa loo socdaa, laakiin aakhira waa loo socdaa, adduunkana waa la joogaa. Bilxaqiiqa waxaad moodaa inuu xagga isagu u shaqaystay wayna muuqataa. Waxaan leenahay Allah u barakeeyo. Waxaasoo qashabada ay joogaan meesha joogaanin eelaadbalka kalluumaysiga insha Allah waxaa shaqada oo aad laba dhacaysa. Marka dee meel biyale waada nolosha waa ku xiran, wax walba waa joogaan. Magaalada maanta way camran tahay, magaalo camran meel biyale weeye, noloshada aad baa u nooshahay. Waxa weeye waad u jeedaa sida xaaladda bulshada intay tahay meesha la joogo. Awalna waxa laga yaabaa inuu heen jireen adigu wax ka yar, adigu hal 500 wax ka yar u heen jireen. Haddana 100,000 qof baa jooga. Waxa weeye dugsiga baa ka furan, ardayda baa ka furan, dadkii rag iyo dumar waa la isugu yimid. Waxana waxa weeye waxaan waa biyaha uma hadaa ilaahay biyaha baa ninkaas waa iskale. Biyahaas wax uma keenin. Biyahaas waxa magaalada aragtay hoos halka hoos ka dhisan ilaa gulaha ka dhisan bay dhistay horta magaalada ay biyuhu dhiseen. Yaa. Magaalada waxa biyahaas waxa ka isbeddel weyn bay keenin. Dugsigan wuxuu soo maray heerar kala duwan, wuxuu bilowday 2010kii yuu bilowday. Waxaana lagu bilaabay xilligaas 300 ayaa lagu bilaabay. Waxaana bilaabay yani runtii dadka deegaanka oo yani lagu dhisay iska wax u qabso iyo guddi ka jira deegaanka u qaabilsan dhanka waxbarashada oo ka hawlgala xawey magaalada Boosaaso ayaa isu tegey. Runtii iskoolkaasi wuxuu ku bilowday bulshada oo waxa weeyaan isu abaabushay in ay dhisaaneen waxbarasho. Deegaankan waxaa tan iyo xilligii uu biyaha helay ku yimi isbeddel baaxad leh dhinacyada kobaca magaalada, waxbarashada, caafimaadka iyo bulshada ku nool oo korortay. Iskuulka hoose dhexe ee deegaanka Buruuc waxaa dhigta xilligan ku dhawaad arday gaaraysa 200 oo arday, guud ahaan ardaydana wax lacag lagama qaado waxbarashadooda oo iskuulkan waxaa dhaqaalaha ku baxa bixiya bulshada deegaanka Buruuc oo kaashanaya ganacsatadooda. Maadaama aan lacag laga qaadin, waxaa kaba oo lacagta kharashaadka macallimiinta bixiya dadka deegaanka u dhashay
waxaa jira guddi waxbarasho uu leeyahay deegaanku yaa jira oo waxa weeyaan ka shaqeeya dhanka waxbarashada iyaga waxa weeye abaabula hawshaas iska leh. kani waa gaariga keliya ee magaaladan jooga, burucna ma lahan wax wada gaadiid ah oo uga yimaada magaalooyinka kale ee dariska. gaarigan ayaa yimi buruc xilligii mashruuca biyaha laga hirgelinayay. haddaba sidee ku yimi gaarigani deegaanka buruc? baalka waxaa laga sameeyey fuustooyin ilaa 40 xabo ilaa 50 xabo gaadaya, iyo qoray iyo loox iyo xarig xikmad la leh ay sameeyeen. sidii baryahor lagu doonayay lagu soo rogay jiray, sida qaybta dhulka qaybtood aan sheegada ku maqlay ayaa lagu soo rogay. xarigaas iyo xabaha isku xirxiran baa lagu soo rogay, iyo qoragaas iyo looxa isku xiran iyo fuustooyinkaas lagu soo rogay. xeebta malkii la keenayna oo jug soo siisay dhulka jug siiyeyna waxaa loo dhigay jawaan buuxa ayaa loo dhigay oo ciidi ku calaysan tahay. dabcaas uu gaariga uga soo degi lahaa, macnaa naxashka uu saaran yahay uga soo degi lahaa. dabcan waxaa sameeyey ninka la darawalka galay wuu soo daaray, xarkihii iyo warshiilihii ku xiraa waa laga furay, furuhu ku soo ritay magaalada dhexdeeda soo istaagay. axmed maxamed bare oo ka mid ah ganacsatada deegaankan ka soo jeeda ayaa dhankiisa wada jircadaa ka hirgeliyey gacanka loo yaqaano xaydarag oo ah midka ugu badan ee gaarigani wax ka soo qaado. gaarigani waxa weeye wuxuu u tagaa ilaa 30 kilomitir buu wax ka soo qaadaa. wuxuu ka soo qaadaa dadka jiran, wuxuu ka soo qaadaa maydiga, wuxuu ka soo qaadaa mararka la xagaabaxayo dadka xagaabaxaya buu geeyaa. ilaa 30 kilomitir ayuuna ka shaqeeyaa. deegaankana waxa weeye wuxuu kaloo deegaanka u qabtaayo asaasiya wixii deegaanka laga geynayo gobolka oo maaragtay wixii dakhliya oo macnaha sida maydigoo kale deeyadoo kale xoolaha nooloo kale markii la dhoofinayo buu qaadaa. waa gaadiid u shaqeeya runtii deegaanka. runtii waxaanu oran karaa dadka deegaanku aad bay ugu najaxeen. gaariganu magaalada wuxuu ka qabtay wax weyn, faa'iido weyn buu ka qabtay. waxaana laga dhexlay magaalada aad u jeedid, waxaas usagaa dhisay magaalada. hadda ka hor waxay ahayd magaalada yar bay ahayd. gaarigu marka uu yimi magaaladii way ballaaratay, aad iyo aad bay ballaaratay. wax weyn buu magaalada ka qabtay, wax weyn waa laga faa'iiday. kobaca bulshada ku nool deegaanka buruc ayaa kordhaya marba marka ka dambaysa, waxaana ka jira deegaankan dhaqdhaqaaq xooggan oo looga faa'iidaysanayo khayraadka badda Puntland. kalluumaysatada deegaankan ku sugan ayaa siyaabo kala duwan uga faa'iidaysta khayraadka badda ku jira. sidaa wada aragtaanid, anigu waxaan ka mid ahay shaqaalaha badda ka shaqaysta oo noloshoodu guud iyo mid gaarba ay ku xiran tahay. aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan muwaadin ka shaqaysanaya baddiisa. kalluunka waxaa ka mid a tabadiin, taraaqad iyo saynuud. kalluunka aad loo jecel yahay weeye, oo aad meeshan looga cuno loogana xiisayo. magacaygu waa cabdiqani xaashi shurwac, oo ku magac dheer timcadde. 20 sano baa badda quusiyey. waxaan gurnaa argoosto, sanaani, farmugo. annagu shaqada baddaan ka shaqaysanaa. baddaas khayraad badan baan ka soo saarnaa, dad baa ka faa'iido, annaga wax yaro businessaana laga siiyaa. anugu waxaan ka shaqeeyaa laashkaas halkaa dhigan marsada. magaaladaanu shaqaynaa, magaaladaanu raashinka siinaa, magaalada waddama soo gasho. laashkaasaa gaari u ah, tagsi u ah, wax walba u ah, iyo saxiimada isaga ka yaryar. halkaasaanu ka shaqaynaa, dariiqaasaanu marnaa boosaaso ilaa iyo muxuu ahaye buruc baanu shaqaynaa. raashinkaanu u keennaa muxuu ahaye magaalada. aniga oo ka tirsan deegaanka buruc oo ah deegaanka xijiguratada deegaanka ku nool deegaanka buruc, aniga oo ka shaqeeya xijiga oo mariya sarciin lagu talagalay oo ah 9 qulufid ilaa qulufidka laga bilaabo 9 baa lagu ridaa. heesaha lagu heeso waxaa ka mid ah markaa calaamadinayso bahalka tegayso geed yahoo quluubsan adaan quudku soo biday nimuu dayqayiray baan ahay oo qaati joogsaday. khayraadka dabiiciga ee deegaankan dhanka beriga ee Ilaahay ku minaystay waxaa ugu muhiimsan
ka shaqaynta xabkaha maydiga iyo beeyada. Deegaanka Buruuc ee gobolka Bari ayaa ka mid ah deegaanada Puntland ee xabkaha qaniga ku ah, iyadoo deegaanada Puntland ay caan ku yihiin ka faa'iideysiga khayraadka xabkaha oo ilaa xilligii faraacinada Masar halkan ay iman jireen, isla markaana ay iibsan jireen qaar ka mid ah xabkaha ka soo gaa buuraleyda dhanka bari ee Puntland. Weli waxaa jira qaab xabkahan loo gaarsiiyo daafaha adduunka. Geedkan waa maydi, waxa weeye waxaan ku dhufaa calaamada waqtigaana ku dhufanayaa. Waxaan sharcayaa in ah waxa weeye adigu 6 bilood meelaha markii waxaan ku marayaa 20 cashaa markii ku marayaa 6 bilood meelahaas markaan sarco kabacdi baan gurayaa. Intaa 6 bilood ahna waxaan ka ridayaa nabarka aan ku dhuftay baan ka ridayaa, nabarka yarka baan ka ridayaa 8 qolofrid baan ka ridayaa 8 qolofrid. Waxa weeye markasta nabarkaasaan daqnayaa, markaa nabarkaa daqnoba caano bixinayaa, markaa caanahaasaa biiraya waxay noqonayaa nin adigu lugadkan wax leeg bay noqonayaa nin. Marka caanaha uu bixiyo kabacdi baan gurayaa haddii Alla yari. Waxaan rabaa inaan kaaga warbixiyo bahalkan halkan yaan oo aad aragto oo ah meydiga. Meydigaas oo ah waxa deegaanka ugu badan oo dhaqaalihiisu uu ku tiirsan yahay, waana aragtaa oo kan halkan yaal. Waxaa laga soo guraa buura wax yar inoo jira, masaafo yar inoo jira, oo waxaa ka soo guraa dad nafaqsada oo aanu anagu waxaanu ka mid nahay ganacsatada maalgelisa oo dadkaas qararka ka soo gura baan maalgelinaa, kabacdina way keenaanin, kabacdina waanu kala gadanaa. Waxaanu ku kala gadanaa wixii uu marka suuqa joogo oo siciir ahaan uu suuqa joogo, marar badan wuu isbedelaa oo marba wacyi buu joogaa oo qiimihiisu marba in buu joogaa. Waxaanu ku xisaabtanaa wixii uu markaa joogo wacyi ahaan iyo siciir ahaanba, sidaas aanu ula kala wareegnaa. Intaa kadib waxaanu u raraa meel la yiraahdo magaalooyinka waaweyn, waxaana naga qaata shirkada ka mid a shirkadaha ka ganacsada beeyada iyo meydiga iyo malmasha iyo khayraadka dalka. Waxaan haddaan magaalada geeyo waxaan siistaa adu $6 iyo bar, ilaa $6 baan siistaa, ilaa $6 iyo bar meelahaasaan siistaa. Waxa aan $6 siisanayo dadka marka ganacsata iga gadata oo waxa weeye iga siisa $6 bar, ilaa $6 meelaha iga siisa. Marka iyaguna waxbay ka sii helaanin, ka sii faa'iidaanin, waa sii kala saaraanin maydi, bay usii kala saaraanin murjal, macnaha sii safaystaanin, sii kala saaraanin meelo badan bay u saaraanin, Sacuudiga, Dubay, meelo badan bay u saaraanin. Marka uun waxbay ka sii helaan. Waxaa ugu liita ninka migaafka haysto baa ugu lacag yareysta, iyago lacag ka sii badan bay ka helaan, intaan ka helo un ka badan baa laga sii helaa. Marka kan aniga iga gada hadduu doono mid kaloo ka sii gadaa, mid walba labadaa filis buu banaynaya, waa laga sii helaa, ilaa xad baa lagu sii wadaa, saasaa wax lagaga sii helaa. Xijiga waxa weye marka hore waa calaamadinaa sida ninka hore sheegaba, marka dameeto adigu waxa u dhexeeya 20 casho marka u dhexeyso qolofta laga ridaa 8 jeer baa laga ridaa qolofta. Marka 8 jeer laga rido kabacdi waxaa laga guraa maydiga, maydiga xabagtaaba loo guraa, waa la dhoofiyaa, waxaa la saaraa laash baa la saaraa, waxaa la saaraa gaari, waxaa la geeyaa boosaasi meelaha la geeyaa ganacsata iibsata. Sanadkii waxaan guraa adigu 750 ilaa 700 baan guraa maydiga, deegaadana waxaan guraa ilaa 500 kiilo meelahaas. Marka ilaa $2,000 baan ka qaataa. Horumar dhinacyo badan taabanaya ayaa ka jira deegaanka Buruuc ee degmada Qandala, waxaana dhammaan adeegyada bulshada ee halkani ay ku tiirsan yihiin hab iskutashi bulsho ah. Waxaase jira wasaarado kooban oo dowladda Puntland ay leedahay oo taageero kooban siiya bulshada ku nool halkan, sida wasaaradda caafimaadka ama wasaaradda waxbarashada. Qaybtan dambe ee barnaamijka waxaan ku eegi doonaa taariikhdii hore ee ay soo martay magaalada Buruuc tan iyo aasaaskeedii.
waxay ahayd magaalo leh xadaarad ganacsi oo soo jireen ah. Waxaana horaantii qarnigii 18aad ay ahayd mid ka mid ah magaalooyinka Soomaaliya ee ugu horeeya dhanka tijaarada ganacsiga. Intaan jiray uma yara oo hadda anigu ilaa 80 ku dhawaa. Laakiin intaan anigu soo gaaray dad macnaha aan ku soo gaaray magaalada waxay dareen baa hadda daciif oo aan joogiba. Koodi. Laakiin anigu sheeko waxaan hayaa buruc inay magaalooyin xeebaha u weyn tahay. Waxay la galtahay Butiyaalo iyo Bacaad iyo Ologeedama saddexdaas aanu maqlay magaalo bay isku taariikh yihiin. Marka afar boqol sano qiyaasta hadda waa taagatay buruc. Tijaar badan bay lahayd, culimo badan bay lahayd, dad macnaha wax galay lahayd, kutubta xataa dibadda laga keenay oo lasoo xagga laga keenay iyaga qori jiray, rabicadku dadka buruc jooga iyaga qori jiray, dadka buruc jooga qori jiray. 1997 anigoo jooga gobolka Qardho maalin jimca oo aan masaajid aanu ku tukanay ayaanu waxaanu iswareysanay oday odaygii markii aanu iswareysanay oo aan yiri anigu waxaan ka soo jeedaa magaalada Burceed oo ku taal xeebta Bari aad buu markaa yiri waa kaa wareysanayaayo warkii wuxuu iigu daray inuu tegay cimrigiisuna markaa yahay 93 jir waqtigu tagayuna uu ahaa nin 8 jir ah wuxuu ii sheegay inuu safarka uu ka kaxeeyay magaalada Qardhood oo dhirta damalada safarka aanu ka kaxeynay buruc baan ka soo raray in ka cayna baa la oran jiray inkastoo aan ka xumahay oo aanan cayna hebel hebel u aqoon waxaanu ka soo raray buu yiri safarka marka oo ah raashinkii ama de safar way iska dareemaysaayo waa wax magaalo loo aadaayo miyi la keenay camal waxaan weydiiyey adeer marka magaalo ka dhow oo safarka laga soo raro muwaani jirin sida boosaaso ahdu ugu qosolay wuxuu yiri niyar baa tahay waqtiga dooniyuhu dhulka ay wax ka keenaan in dhul kooban bay keenin jireen wuxuu yiri waxaanu ka soo hantidaas lahaa oo aan weliba ka soo raranay aniga iyo aabahay oo anoo yar oo la socda Haaji Sabatar Haaji Sabatar waxaan sheekada ku hayaa qarnigii 18aad ayuu wuxuu ahaa tijaarta gobolada Bari magaalooyin bariga inaka ah oo badan oo haddan aan ahayn magaalooyinka waaweyn ayaa waaga waxay ahaayeen magaalooyin aad iyo aad markaa u ah sida Burceed meelay xooluhu u yimaadaan oo ka yimaadaan Hindiya Haaji Samatar waxaa nin ka baayac mushtarka markaa baayac mushtarka xoolaha nool xabagta maydiga iyo raashinka la keeno siiba waxa markaa ay u badnayd Hindiya laga keenin jiray raashinka waxa laga soo qaadi jiray Hindiya xoolaha kale waxa laga jiray sida haraga iyo waxa la mid ah ama xabagta cadan dhaqaale wax ku tirsana maydiga iyo beeyada iyo xabagta iyo buu ku tirsana iyo baa u badnaa ariguna waa jiray laakiin xataa baa jiray geela xataa baa yahay dhul qur la gooyo oo macnaa la geeyo mukulli iyo cadan la geeyo xataa la yahay marka bacmiskeedu markas waa horay oo dooni labaad leeg bay hayeen marka ilaalka beeni adigu waa magaalatan magac ayar samayn haddii dariiq bay weeydeen ma isee ka tamgalay ka ugu sareysay jiilal badan oo ganacsiga horumar ka sameeyay ayaa deegaankan soo maray marka halka Haaji Samatar taariikhdiisa la soo raaco duriyada maanta uu awowa u yahay ama awowa labaad ama awowa saddexaad ilaa afraad waxay yihiin tijaarta haddan gobolada Puntland ama Soomaaliya baa la oran karaa aad baan loo garan karaa alhamdulillahi rabbil caalamiin riyadaasu halkaasay de ganacsigaasi wuxuu ka soo jeedaa ama ay yihiin isku duriyad awowahi saddexaad ama awowa afraad imanka aan haddana idin sheegayo magaaladuna waxay ahayd waqtiga dadka ugu dhib yar uguna xagga diintana ay aad iyo aad ma garanaysaa ay u ahaayeen dad diinta hoy u ah ganacsigaasu wuxuu ahaa waqtiga markii laga yimaado Barra Samatar oo wiilkiisii ahaa dee markaa oo kulliiba oo in Haaji Samatar ahaa ayaa usna ganacsigiisu ahaa ganacsi aad iyo aad u muuqda oo dee meelo badan ganacsigiisu ku xiraa waxaa kaloo jiray Seed Nuur Allah wada naxariistee waxaa jiray markay ka timid sida dhawaan dadka qaybtiisba wada garanayo Yuusuf Maxamed Faatax iyo Maxamed Barre oo iyaguna ah tijaarta markaa aad iyo aad loo tilmaamo
dhinaca diinta ayay sidoo kale magaalada Buruuc ku lahayd maqaam sare, waxaana ka soo baxay qaar ka mid ah culimada ugu waaweyn gobolka Bari qarniyadii hore. Magaalada San Buruuceed taariikhdeedu waa dibla. Marka la taariikhaynayo adigu 450 ala hakimigii bay maraysa. Intii aan kasha ka qabo anigu 100-kiina anigu halaqaad baan lahaa, 100-kii halaqaad baan lahaa. Intaas wixii ka dambeeyey, wixii ka horreeyey sheeko baan ku hayaa, wixii ku soo madhan. Intii ka dambeysana anigaa joogay. Xagga diinkan baan ugu horreysiinayaa diinka Xaaji Cali Majeersheen, nimankii xigay oo culimada ahaa oo ka kacay iyaga ahaa. Na waxiga Bari wixii ka dambeeyeen wixii wax ka bartay iyaga ahaa. Taariikhdaasu xagga diinka bay ahay. Taariikhda kaleeto oo xagga badda haddii loo kaco, badda macruuf baa lagu ahaa. Geed hawaari la yidhaahdo baa lagu shaqaysan jiray, geed dadaan la yidhaahdo lagu shaqaysan jiray, geed doonyo yidhaahdo doonyo shilaca lahaa lagu shaqaysan jiray. Magtoolku hadda inuu yimid dadka dambu dhafid yahay isagu. Raadan la ilaawi karin ayuu ku leeyahay Sheekh Cali Cabdiraxmaan Fiqi Sheekh Cali Majeerteen magaalada Buruuc oo muddo 5 sano ka badan uu halkan ku noolaa. Sheekh Cali Majeerteen ayaa culimo badan ka soo saaray muddadii uu ku sugnaa deegaanka Buruuc. In sheekhu uu xajka ka aaday deegaanka Buruucina ay ahayd deegaankii ugu dambeeyey ee uu ka ambabaxay sheekha uu ka soo jeeday deegaanada Puntland. Marka Xaaji Cali Majeerteen ninkii oran jiray dabadkaasbuu orda ku qabtay. Nimankii aflaxay waxa uu Xaaji Ismaaciil Maxamed iyo Cabdiraxoosh in oran jiray qolowha maqaane, iyo niman nawaab waaweyn baa ka qaljabiyey oo la sheegi jiray. Magaalada wuxuu u baxshay Buruuc caana maweydu baxshay Xaajigaas. Buruuc caana maweydu buu baxshay. Caanuu cuni jiray, cabuu badnaan jiray. Xataa waxaa la sheegay inuu habeen maqnaan jiray oo la qaadan jiray ninka oo ni suuro ahaayo Buruun iyo Buruuc bay ugu baxdaa khalwad oran jiray haddii la weydiiyey wax. Yaa Buruun waa mukulle ku dhowda. Xaaji Cali Majeerteen markuu ka yimi gobolka Nugaal Siiba Garoowe 2 bilood buu usoo dhaxay Buruuc. Gaadiid la raaca ma jirin, wuxuu ku soo maray Lug. Waqti badan buu joogay. Wuxuu u yimi waxay ahayd samcad wanaagsan uu ka haystay meeshaasoo meel diinta hooyo ah. Isaguna wuxuu ahaa ninka markaa ugu xagga cilmiga iyo diinta dadka marka joogay u ah nin sheekha oo qaari oo aqoon leh diinta u leh. Alxamdulillahi rabbil caalamiin. Waqtigaas wuxuu yimi Buruuc. Wuxuu joogay saan malaynayo saan maqlay 6 sano. 6 sano kadib kolleyba wuxuu uga dhoofay Sacuudiga inaa xajku ka aaday. Aasaar badan uga tegey oo dhulka uu joogi jiray iyo meeshuu xerta xertiisa ku hayay iyo dugsi qur-aankii uu ku baray culimadii markii dambe ka kacday dalka oo aad iyo aad looga yaqiin oo aan ahayn reer Burceed keliya ee ah gobollada Bari meelo badan ka yimi oo markaa diinta ka baran jiray. Ardadiisiina waxaan malaynayaa ama aan sheekada ku hayaa inay ahaayeen dadka qulaadda ama loo yaqaana wadaadada oo aad iyo aad wax u bartay. Inkastoo magaaladani ay soo martay marxalado kala duwan, waxaase jira hadda ka soo kabasho ballaaran oo magaaladani ay ku soconayso dhanka kobaca bulshada, waxaana guud ahaan horumarkan loo salaynayaa inuu ku yimi markii biyaha ama mashruuca biyaha laga hirgeliyey deegaanka Buruuc ee degmada Qandalaac. Guud ahaan barnaamijka Ogaalka Dunida isbuucan intaas ayaan ku soo gabagabeynayaa. Barnaamijka waxaa alaaba in la socodsiiyo anigoo ah Maxamed Saciid Qoslaaye. Intaan barnaamijkan midkiisa xiga ku kulmi doono, waxaan idin kaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Oh,